السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عند وذيالي الكيبة مال والبوء جوتان رمضان كريمة يعني دلالة يكسو دوادا برامج كمان هذا لوا برامج كبا حتى لفشي كأفريكا كيبل وعرا برامج كمان تبرتي يقوء أحدي ربيع ورال لك النقضوه حلبان شرمارك حسن جني وكبدا مدنيا شبار لما كانت دولة قبلات كهير شبالة وعنا حلبان كميدي هاي حلبان نضا وعاد عاد بار لما كهير شبالة وعوكا هاد الدونا الرمب بدن أو اللحريرة شرعية البرلمان كهير شبيلة سفر كما دعويناها دولة قبلة كهير شبيلة وكجوغو قار كما دلالك عالم كدارحان مقالة نيروبي عاصمة دلالك سوماليا إياكا مقناشاها قدوميها برلمان ك دولة قبلة كهير شبيلة حرونتو عاصمة دقاء إن الرمها سي الرمكا لا يكوها لدونا إن شاء الله برامج كو حيلا سعودسينا ينتو سعونا يعني قو شاشا حلوان كايانا مرتيقوا إن حلوان كسو دو أفريك كيبل تي في أهدي أدوان ما سنت هاي مستقر الشاشا أدوان كسو دو هاي نوم التكاري ما تبين يا هذي أيو بحر سعافة مانتنا يا رقيم قادن إيسا وشتن هدي أن موها قبل أبو أرمها برلمان كهير شبيلة سيد عدل سعوتنبر ويا خبي بشي بصور دافي بلوغي أيا لفري تلفريق لوادي برلمان كهير waxaan jira waxyaabaha maanta dunida barayso ahmadanka in umad iyo xilo qaban laha kalfadii waa la furay laakiin ilaa hadda wax fadhi baarlamaan ah oo dhacay ma jiraan ajandihii la yiraahday soo diyaariya guddiyaashii joogtada ahaa wax ajanda oo ay soo diyaariyeen haba yaraatee ma jiraan guddiyaha joogtada oo marka hore tabaa si friendly ah lagu magacaabay oo naftirkooda aan kalsooni loo weydiin baarlamaanka aan la asaxinin ayaa qaarkood isku dayeen in muxuu ahaa bal dastuurka ama xeer hoosaadka wax laga taabtaabto qaybaha awoodaha siinaya madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka markii horeba 50+1 cod haldeeri ayaa lagu soo doortay hadeerna dastuurka sidii ku soo doortay buu muxuu ahaa iyadana ku dhacaya madaxweynaha sidaasoo kaleeto asigu waxaa waaye 3-2 inuu ahaa ayaa jirtay golaha shacabjitaynta oo qodob dastuuriya ayaa waxa qodobka 4-3 ayaa ah waajibaadka xilka golaha shacabjitaynta taasoo ah in qodob dastuuri ah wax ku dari karaan wax ka bedeli karaan ama isaga dhan meeshaba ka saari karaan guddigii wuxuu damacqaarkiisii muxuu ahaa ay farageliyaan awoodaha dowladda siinaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maadaama la xakameyn waayey ayuu hoggaansan waayey shuruucdii iyo qawaaniintii hir shabeelle uu lahaa markood fasax isaga maqan yihiin mar kulankii baarlamaanka inuu guddoomiyihii baarlamaanka hob istaago qaarkood uu dhacday muxuu ahaa inaan waxba la qabanin in guddoomiyihii ku-xigeenkii 2aad ee baarlamaanka uu ahaa ku sinihii halkan joogay baarlamaanka gabadhii ahayd la yiraahdo ma guddoomin karto dee waxyaabahaasoo dhan waan aragnay meeshan aan isdul taagno yaa u diiday guddoomiyii ku-xigeenka 2aad ee baarlamaanka inay shir guddoomiso kalfadhiga baarlamaanka haddii guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii 2aad maqan yihiin waayo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa 4 kusoo diraya waa sheegaya laleeyahay muxuu ahaa dee ma qaban kartid guddoomiyihii ku-xigeenkii 2aad oo caban ayaan aragnaa oo muxuu ahaa howlahaas ergintii ah markaan isku jarnay dhowr jeer inaan kulankii bal la sameeyaan waxaa la yidhaahday guddigii fulinta ayaa soo diyaarinaya ajandihii muxuu ahaa la samayn lahaa markii lasoo bandhigay dastuurka ama xeer hoosaadka habka awoodda uu siinay madaxweynaha ama la yidhaahdan waxaa la yidhaha waa khatar ay keenaysaa meeshaas yaan la taaban ka joog wax khatar ah kuma jirto waayo baarlamaanka isaga ay tahay shaqadiisii inuu sameeyo maanta marka waxaan cabasho ka nahay guddiga fulinta ee si friendly ah ayuu saaxiibtinimo ah ku magacaween in aysan ahayn kuwa sharci ku taagan oo baarlamaanku uu aasaasiyay horto waa qodob marka labaad in baarlamaanku awood uu leeyahay 3 meel soo jeedin karta in laga doodo dhimista awoodda guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweynaha taas oo ah in ay ku dhacaan 50+1 la keeni karo laga dhigi karo muxuu ahaa dhammaystir oo kibinta marka 3 meel ayaan ku soo jeedin doonaa in qodobkaa isaga ah laga doodo waana sharci lamana diidi karo marka haddii ay damceen in guddi fulin
iyagoo ay ku magacaawdeen kaas oo ah ajendo uu soo diyaarin baarlamaanka lama keeni karo waxaan filayaa inaysan taas sharci ahayn uusan guddigaasuna ahayn mid sharci isagaba ku fadhiya uusan ahayn waayo lamaas guddiyada baarlamaanka markuu gudoomu soo magacaabo waxa loogu talagalay waa qodob dastuuriya in la ansixiyo ilaa iyo hadda qaabkii lagu ansixiyey ma jiro intaas baa ogolaatay intaasi way diiday intaasi way ka aamustay iyo maalin la soo bandhigay ma jirto waaasidaas mid kaleeto aan ku darsado maadaama sidaas aan loo asay at the same time xeer hoosaad oranayo muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhacayaa saddex meelood laba marka ay tidhaahdo dastuurkana uusan ku ornayn uu mid uu isaga soo samaystay oo haddana aan la asixin ah naftirkeeda uu ku doodo la yihaahdo waa la asixiyey waa la garanay tirada codaysay tirada diiday tirada ka aamustay intaba iyo maalintii loo codeeyey oo taariikhdeeda fadhiyadii baarlamaanka oo ilaa hadda billan waa furan yahay lagu leeyahay cadiibad cadaalad maaha ummaddii aan u shaqaynaynana ma ku fiirsan karno sideed bilood ayaan waxaan ka kulannay sideed iyo toban maalin haddaad u fiiriso fadhigii sagaal iyo tobanaad ayuu ahaa kii hadda loola helay fadhigii sagaal iyo tobanaad sideed bilood ayaa sideed iyo toban jeer fadhiisan soo ma garan wax ka badan wuxuu ahaa saddex boqol oo laba boqol iyo konton maalmood wax ka badan ayaan ummadda waxaan u shaqaynay sagaal iyo toban maalin intaasna waa inagu aan shaqaysano guddoomiyaha baarlamaanka haddaan nahay haddaan madaxweynaha nahay ummadda ha u shaqaynaynaha waan isku nacnay marka intaa marka kutarifalashadii awooddii marka waajibaadka mudanuhu leeyahay iyo awoodda dastuurku siinayo ayaan isku lalaabanaynaa taas ayaan la kala saari doonta y waxaan rabaa inaan hal qodob dul istaago xildhibaan tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka waa boqol dhowr iyo toban xildhibaan waxaa jira xildhibaana maqan oo la sheegay qoondaha weyn inay ku maqan yihiin tirada hadda shaqaysa waa sagaashan iyo toddoba xildhibaan afartameeye ka mid ah waxay ka mid yihiin golaha fulinta oo marka dowladda la fiiriyo waa golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta hadda hirshabeelle nidaamkaad ku shaqaysaa labadaasa golaha dhisan oo golihii sharci dejinta iyo golihii fulinta haddii golaha sharci dejinta marka ay sharci ama qodob ka doodaya laga rabo in saddex meel laba meel oo ka mida ay soo jeedinta ka heysato tiro ka badan saddex meel laba meel meelna ay xukuumaddii tahay oo golihii fulinta ay tahay baarlamaanku sidee ugu suurtagelayaan in ay shaqadooda si toosa u wataan ama ay soo jeediyaan qodobada qaar ay doonayaan inay ka doodaan waa mahadsan tahay waa qodob dastuuri ah in baarlamaanka hirshabeelle uga kooban yahay boqol todoba iyo toban xubnood inta dhacsanna waa sideed iyo sagaashan xubnood waxaa laisla gartay in maadaama gabdhuhu ku yar yihiin shanta ka dhiman shan gabdhoodana ku yihiin hablo loola socdiyo beeraha inta kaleto si laisugu dhammaystiro waxay maraysaa muddo aada u fog inaan lagu soo darin habka loogu talagalay haddii lagu soo daro shan iyo tobanka ama toddoba iyo tobanka xisaabtaa dhiman waxay miisaan u yeelaysaa koorankii loogu talagalay in uu buuxsamin ay ugu talagaleen xukuumaddu maadaama siddeed iyo sagaashan lix iyo soddon wasiiro laga dhigay koorankiina uu ku buuxsamayay lixda iyo lixdan lix iyo lixdan xisaabta ka dhiman marka koor ma buuxin karto waafaan soo maha oo toban xildhibaan haddii ay helaan waxaa waaye baarlamaanka go-aan gaari karo haddii xisaabtaas dhiman lagu soo daro oo soddon iyo lixdanka wasiir iyo wasiir ku-xigeen ee baarlamaanka laga qaaday ayna difaacin koorumku uu buuxsamayaa uu iskeenaya si uusan isku keenin ayaa cunaqabatayn loo saaray inaan xisaabtaas lagu soo darin baarlamaanka waayo balancing miisaanka ayay luminaysaa way yaa u leh awood xildhibaanada maqan inay ku soo daraan ma madaxweynaha ma guddoomiyaha baarlamaanka mise mudanayaasha baarlamaanka dastuurka ma qeexaya arrinkaas dastuurka marka la yidhaahdo waa wuxuu ka kooban yahay boqol toban iyo toddoba beelihii bulsho laga keeni lahaa mudanayaashaasna ay ku andircoonayaan boosaskeeni waan rabnaa waxaa ku dhigan guddoomiyihii baarlamaanka afaansoma dee xaqii iyo qodobkii siyaasiga ahaa in la dastuuriyo in dastuuriyo la siyaasadeeyo waxba macnaha sooma fulinayso waayo waxaan ku dhihahnaa xisaabtan ha lasoo dhammaystiro haddii lasoo dhammaystiro asalary bay culays uu keenaysa
as a political balance bay culus uu keenaysaa miisaankii inuu dhinac u dhaco waayo ha dartaan 60 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan baa lagu leeyahay isdifaac haddii xukuumaddii wax laga sheegayo oo taga meesha okay haddaan ka hadlayno xeeroosaan kuwii wasiirada laga dhigay way taagan yihiin war wasiirada noqoteen golihii wasiirada ku shaqo taga oo ushii waxyaaba yar kaa baarlamaanka qaban lahaa iska daaya maya guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa baad udan leedihiin guddoomiyaha baarlamaanka shal annagaa dooranay dadka qasab laguma qabsan hirshabeelle weliba waa laba gobol oo free ah maaha maamulada inta la qabtay ya maamul qasaba la dul saaray maahayn ee meel maamul ka jiro oo bulshadu wada hadal wax ku samaystay ahay marka hogaamiyaasheena cod bay ku yimaadeen cidan lagumaysan qabsan codka ay ku yimaadeenna dastuurka ayaa siiyey haddii aan damacno inaan la xisaabtano waa inay ogolaadaan balse diktatuuriyad iyo caburin iyo hanjabaad wax xaq loogu leeyahay ma ah ummaddii waana sugaysaa wax loo qabtay haba yaraatee ma jiraan shaqadii baarlamaanka qabsadaan war annagii baaba mishaalkeenna asaxsan hawsid ma garata maxaan ummaddu sheegnaa way waxaa jirta in arrimaxana oo warbaahintu ay helayso oo sheegaya xildhibaanada in mushaarkoodii ay ku xiran tahay qoondada haweenka oo u n k iyo qolooyinkan donorska ah ay sheegeen in ilaa lagu darayo aan xildhibaanada hirshabeen wax mushaara loo hayn tababaro la siin doonin goobta ay baarlamaanka ku shaqeyn lahayn aan loo dhisi doonin arrimahaas maxaad kala socotaa taas waa mid muxuu ahaa baarlamaanka hirshabeen le iyo beesha caalamka international community kaba samaysan loo sababay kara waa laga yaabaa laakiin war official ah oo ku saabsan in sababta ku xiran ay tahay muxuu ahaa in baarlamaankii lasoo dhamaystiro xubnihiisii isaga oo official ah ma hayo laakiin waa laysdhihi karaa waayo mashaariic badan baa ka xandhigan hirshabeelle eedeymo badan baa loo haysta musuqmaasuqyo badan iyo isdabamarin badan inay jiraan waa loo soo yahay deetaana eedeymahaas waa lagu qarin karaa waa la dhihi karaa iyadoo qayb bay ka tahay oo eedeymahaas lama diidana waad aragtaan unkii iyo siyaabihii hirshabeelle hiiraan iyo kirigelitaankeedii iyo cashuurta in laysku dara iyo weliba laga biyadisan yahay arano marka ma ogaankaba ma xildhibaanadii kasoo jeedayba ma odayaashii dhaqankee sameeyaba ciladdii waxaaba waa la heli lahay inta badan laakiin waa hogaanka hirshabeelle way wasaaradda maaliyadda hirshabeelle waa la dhisay xubnaha dowladda mushaar ma qaataan ilaamiso sidiino kale baarlamaanka oo kale waxay ku shaqeeyaan lalaan maadaama daqli uu jiro oo labadan gobol ee laysku daray ay yihiin dhul beereed dhaqaalo badan uu kasoo xarooda canshuurteeda dadka degan ay xoolo leeyihiin ay u shaqeyso garoonka diyaaradaha oo kale magaalada beledweyne oo dhaqaalo isna soo xareeya maxaa yacni lagu qabtaa lacagta wasaaradda maaliyadda welise ma la xisaabtantay wasiirka maaliyadda intaad soo risaatee marka hore oo magacaabista la sameynayo maamulkan wuxuu ahaa maamul wada tashi kudisan golgii wasiirada marka la sameynayana beerla lagama tashan baarlamaan lagama tashan wafan soma inta badan he have been selected madaxweynihii asigaba soo xushay as his own labor si dad isaga u shaqeeya oo kale ah haddii uusan marka beelshiina ku kalsooneyn oo bulshadii uu tabay hirshabeelle iskiisa xildhibaanimadii beeshiisan aysan geysanin de waa nin iskiisa usoo shaqo tagay somalilan waxaan ka maqlaa ninka uu shaqo tagay marka in wixii wadahadalka ku tisdhisnaa haddii aanan si wadahadal iyo wadaxaajood a la samayn madaxweyne ku-xigeenkii hirshabeelle cabanayo muxuu ahaa awooddii labaad ee hogaanka hirshabeelle ahaa in aanan laga wada tashi lagala sameyn beelihii baa cabanay waa yahay cidda aan ku fasaxayno in deegaankii aynu matalayn inay cashuur ka qaado horta waa ayo yaa wada tashi lagala sameeyey reference marka in cabasho ka timaado oo canshuurtii laysku dari waayo waxaa keenaysa waxaa la yidhi muxuu ahaa dee kutaabka aan qaadane gacmahaasina aanan aamini karin marka canshuurta aan dhiibnay horta ah gacmaha loo dhiibayo horta ma la aamini kara oo kuwa nadiifa ma yihiin siyaabahaas waa caqabadaha keentay hirshabeelle inay hore ku dhaqaaqi weyso way golaha wasiirada ee madaxweyne cosoble markii uu ku dhawaaqay wax ka yar 2 toddobaad ayay jawhar iyo magaalooyinka hoos yimaada hirshabeelle ay ku nagaadeen
وحي كدن بيهي عاصمة دقوان ما تجوغنو شن وزير تراقه ما جوغت وزيرة ترد إيجاريا كنتون يا بفتا مدح وينيه وبحيسنا وحاقو كتاك يقودان دركا وحاقو هاري مدح وينكو هجينكا هي تراح اللي بعنا أح حردي مقالدان هو قال له سهل وما دو حيرتا الله شغيه يا الله لا حساب تمايا الرمحان أن وحكاوي ديني كما قناشها مدح وينها عاصمة دا إيو وليبا قودهان هرشب الله دم دقموينكي iyo golaha wasiirada oo maanta shan wasiir aan laga heli karin caasimada Jowhar maxay tahay shaqada ay umada u hayaan maxay tahay sababta xilibanadu ay ugu dhulay xisaabtan ila yihiin arrimahan taagan miyeysan shacabku ka iman xilibanada shacabku xilibanada ayaa madaxa oo la isku haysto ayaga rabitaankooda ayay ku yimaadeen waxaan filayaa in shabeelle baarlamaankiisa midkii uu adka ayuu ahaa oo intaasoo saxiix intaasoo nabadoon laga doonay oo intaasoo bilood meel yaalay si sahal ah mid lagu soo galay inuusan ahayn ayaan filayaa oo horta kalsoonidaas ummaddu iyagu wax ku keensadeen ayaba nagala xisaabtami laayihiin xoogaan wax samaynayaan weli wixii milkiyadood maadaama ay leeyihiin inaysan ku fududaan ah kalsoonidaas bulshadii waa lagu qabtaa maqnaashaha madaxweynaha madaxweynaha safar ayuu aaday intoo london shirkii dalka caymihii ah werowla soo laabashadii xilligii loogu talagalay muxuu ahaa ay soo laabtay madaxweynayaasha kale tuusan soo laaban oo ilaa ayaa hadda aan la hayn madaxweyne fariinkii wuu joogaa iyo wasiirada qaarkood inta badan xamaqnaada ama sabanaaro inay ku maqan yihiin qaar waa ay jiraan howlihii laakiin maxaa la dheehan karaa wax dhexdhexaad ah ee caasimadii hirshabeelle ka socda oo bale wasiiro wadaan ma wasaaraddii shaqaynaysa inaysan jirin وجدت عاد أما ميزانية كوشة قيام ولا سو بندقي مجرتو وايو عن شوريه دخليه لسمينا يا يانا مجرم مركا وين ويا استاري فاتبر مر أكيد فيتي مركا عم بالله بين حول خارج من الند وحال لا عبر قاتا هرت ودي حاف ودي بر حاف معنا يسمى هرت محين ليس دخلي محان الصقر محان بجد يهفت إلى كده بجد أو خلاص ما يكرنا هنا كلا قوان دينو we are single in this injury but what we have what we don't have that there's nothing we have and then we have why nothing we can allocate and had the cast all on think and may injuries okay what we need maxaa u baahnaa hadan horumar u baahnaa inaan helno qarsoonida bulshada inaan helno alla cashuur baan ka doonay qarsoonida baash calaamti wada shaqeynteed inaan helno qarsoonida dawladda dhexe inaan helno ilaa waxaanu facilitate gareynayso oo shaqo fududeynayso intaas hadii aanan haysan qiyaas ahaan aan ku sameyno horumar ma jiri karay walaalishii way jirtaan xilliban ahaan marka aan sharaxayo intaas oo problem uu jiraa yaafta marka waa in dadka maraqaadka caan bixiyo ee problem ka jira habkii aan ku sixi karno aan fiirino ma ahan ku ahaa bulshada sidee looga aamuso dabaalin dabaatay mudaaraad la soo istaagan waxaan kaga jawaabna ma naqaan waa noo gar yeelanaya oo waxaad noo qabateen ma jiraan yiraahdaan okay habkaasoo dhan marka waxaa waaye hab aan doonayno inaan wax ka saxarno meel abaale meesha ay ku maqan yihiin kalsoonidii shacabka aan joogto ku bixin lahayn kalsoonidii dowladda dhexe aan kula wadaagi lahaynka kalsoonidii aan ku samaysan lahayn golihii iyo wasiiradii inay shaqeeyaan ama aan ku bedela lahayn marka hoggaankeenna waxaan filayaa marka mid qoos bulshadii iyo baarlamaankii ka taagan yahay balse moodo in si nafla caalinimo ah dastuur iyo xeer hoosaad iyo wax uusan siinayn in ay ka been sheegaan ama lala hadlo xildhibaankii warda baan kuu sheegayaa xildhibaansaan dacwo dadka lagama dacwooday waa lala xajuudaa anagu waxaa naga go-an in aan toosino haddaan baarlamaankii hirshabeelle aan ahay xukuumad wala baarlamaan way muddo ku dhow sanad oo bilo un ay ka harsan yihiin dowlad goboleedka hirshabeelle waa ay shaqeynaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma lahan madaxtooye ay ku shaqeeyaan waxyaabaha madaxweynaha uu magaalada u joogla ayahay waxaa ka mid ah in uu hotel ka degan yahay magaalada oysan jirin xarun madaxtooye oo dowladdu ay leedahay baarlamaanka waxay iyagana ku shiraan hotel oo durra dhow la ii sheegay in kuraasta ay ku fadhiisan lahayn xataa laga qaatay oo ay waayeen meel ay ku shiraan haddiiba dowladdii ay sidan tahay madaxweynihii hirshabeellena
هذا دون يقولوا قلي سمعهم أما أي هرشة ولا قيب كتاعي إن الله يسمعهم جوه الكبنات راح تادينا أي بسم الله الله وحرم وزارة المجرين حرم مدحتوية المجرين حرم برلمان المجرين باق مدحوينا دوان كسب حيكو آدم إن بلعت جول دقيو معهم البنات اللي استدل حنا الله سمعينه ما هي كل موقتا كهلي بنا عن ما هي الشعب مالين كنا مدة بنات الملك أصبح حالك يا حالك بلشنا بنات ريا أو عن كود مدة بنا علينا كخبا أو له روح فرق بين اليوم واحد يا بدعوينه يرجع على أصل لا يقولش بعض ولي بنات معها مدعوينه يرجع وزاره كي يدعوني وإجران روح أنا جي واحد الإنسان بقوله أنا مدعوينه إني هدو جوار خلاتنا سعر وحنا ملينا إني نغنيس وسعر ويني أنا ورضن إني نغني إنسان فيلي تاسمر كبحان لاي حيد أو حيابا لوهم جوبيو فيبقى بشو مسير كود إياك عسكري دولة فدرال كعيانك عانتا كويس نظام لقى صحيبي ومامل كل شبه لك الشيء وعن مقام كمبضيش انت النايا ولا نسي هي دولة دي كوريسي دولة دي القرشي سي وانا عاصمة ديون هو هو مدى الصوماليات هدي كل سنتها يما يكو كل ميسو هنا هو مدى الصوماليات و كدو دي سمي الشبه لك مامل قبل يدا كبعي كغوان هيان كغحل لحين هدي لدها هي مركب هو ها بل يديغان كي استيد بيسوي للي واي هاي استيد كلي لايك ما يوصل لها لكن واحد نحكمينه وها الدستور كان فدرال كه سو ما نقدر مرك هذي هو نحكمينه اللي هذا الشباب اللي وحكم هاي هو عل عرفي وين انت سو ما نقدر هل اللي بنا كله هاي فدرال كه وافرت يدبيو اي لك هل كلام مقام كل الشباب اللي هدير شباب وحكم مغيين اي لك لو داين قبل وحاجة هذا الحوين أصل لأفلس كسر بحاي أو مرض قيبتين أي قاب قبيل وش كل جيل أما بأم وقنية وحين من الحوين هو جبل أو حادثتي بنت لعب أي حادثتي إن هذا ليش ولا الله هنا نحن وحد صنعنا بنادر ما أم وقتا إن ما مرق قبل ذي ذلك نظام كفدرة كلوقة طي نظام كدول ومن الحوين أصل لأم وقنية وحجروا على الحوار كل مسلك وعدي وبدلان جبلان است قل مذبلي وهي استهير شغل ده زين سمع نط مغدش ما ها مغدش هو جبلان أو خالص ناس بدلان أو خالص ناس قل مذبلا أو خالص ناس هي اللي فيها أو خالص ناس حلو والله عاصمة دي ما تمرعي دي يسكوا الأركان عقل جسليم كأي مانقل كأ إنه طيارة كرو وفرنت سمع مركا لو متر جمي كرو كل شباب هذا أنا هاي وحنا بس هنا بنادم نو قل مدم بس على مسار كذي يو هو شيء ذي يخلي بل أصحابنا لما كنا نقول يسبيان عن مركز أبو حسن مينيش لكن دستور عن سكولا نورا نو أمة الصوماليات اللي هم كانوا عاصمة دي اللي هو ذا الحسين دي اللي راح يروح على راسهم إن دي بوين لا يقعد معه أبو ضمين ما دار لهم جهوري ما درت باهي يدو قبل كبنادر تضبيه تبندق مؤك كوبيه مجلس باهي دمو كم من أح دمو يك مقدشو لو قاموا يشر معهم لو قصنا يا بنادر استي إن بلح لو قصنا والله بس عاد تقدر تعرف لا هي أساسيتي إن مقدشو هم كنترول كل شيء بيبقيني هم بروس فيلا أنا وعدا على سلاح ما واحد ما هو إني أنا بعد بطح ويكجوا أنا أحسن الله حيد لكن بعد ما جاء سجنت الكيسين وفذوك وإيش الدعات كعهيد بس هذه دعات كتاعي وعني اللي أيضا نفتر كذا هالولارك مدن واحد عاد كوده هرتها هالولارك كبعد يوم مدك على واحد قمنا يسمر كان أنا وهو بينه يا أيه هالهواء ومدك على اللي هو آمني كلا سو ما أذكر لكن تن هالك عاد كجت تكتب بعد تاسنا كجت جيسة أنا وتاس عندي هلا هذا يوم هاد سنة أحلى بعنا شرمارك حسن جري أو كم إذا بدنا شبر لما كده للجبل كير شبر له وبرامج كمان حضر مرتي يجوا هاي وكاس een qodobada uu raahayuna xilbaan ka hadlay intii ibraahimishku waramay xilbaan ma kaga mahadcelinaya oo sidaa aad baad ma xasantahay shaaf wa kaga mahadcelinaya sidaas oo kale ibraahimiyada aad ma sawal ma santi insha Allah umada loo shaqo insha Allah